xaaladda cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koowaad waxay isweydiin lahay cabdikariin waayo waa kuma cabdikariin waa nin dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya u dhashay, booliiskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa, kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo u dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Tanood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka oo dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geystay ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya, cidda ay khusayso dastuurka Itoobiya nin hoos jooga weeyaan dowlad dastuur leh oo waxa weeye mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa weeye mataqaanaa ilaalinaysa oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu cabdikariin mataqaanaa dastuurkaasi hoos yaalla iyadayna u taallaa. Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikiro khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan cabdikariin bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan cabdikariin bay u danaynayaan baa taala su-aasha. Waa cabdikariin ka xun yihiin inuu wax la yeelo waa maya maya hirin ajendaha fara badan baa jira, hirino ajendaha fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan bolatikii ka raxsa halkaas inuu bol xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa uhin bilaashi mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa uhinaya midna waa mida dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Ethiopia iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeye tallaabada lagaga qaaday qorshaha si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyay cabdikariin horta looma ooyay, qaar badan Al-Shabaab bay ooyaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidka hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahaa dalka Itoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya kuwaasa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood oo iyagu dad noocaa u hadlaya weeyaan. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in cidda dhahaysa cabdikariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay uga habboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab. Cabdikariin 77-kii buu dhaawacmay, 77-kii buu dhaawacmay ninka dhahaya. Waxay isweydiinayaan nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaa ka xumahay uu leeyahay miya, hadduu taa leeyahay shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya hadda jooga ee ciidanka qaranka ama hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay kaamuu ka hadlo mataqaanaa wax loo qabto, kaamuu ka hadlo dhibaatadiisi mataqaanaa qoysaskiisi isagu waa rafaadayaan. Kaasinuu ka hadlaya shacabka Al-Shabaab ku dhintay cabdikariin uu nool yahay kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysa iyo waxaysan waxa weeyaan war cabdikariin markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay, cabdikariin waa hal shaqsi weeyaan. Waxa weeyaan dowlad Itoobiya oo waxa weeye mataqaanaa 2000 sano Itoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira uba ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leehay waxa weye mataqaanaa si nabadgelyo ku jooga wax ku mataqaanaa ku dhicna ma jirto sana misana dastuurkaasi wuxuu siiyeen buu leeyahay. Marka maxaa loo waayey dad Al-Shabaab dadkii leysa ka mudaharaaday baa su-aal noo ka mudaharaaday oo taasi isweydiinaya maxaa loo mudaharaaday weyday inaad dowlad iyo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay waxa weeye maxaan ku rahay waxa weeyaan horumar ka shaqeynaysay ee Soomaaliga keentay ee af Soomaaliga qortay
ايوه حوي ما تقنا ان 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 يعني سومالي ما تقنا يا ابورتي وحوي ما حكره هو مركه لو يقاني دولتي نوعا هبا نغل انت وان سو عشان ان اغوانا ما حي قاد وي وي تايغو مدارد وي ان ما حكره دول ما صد دولت بكر فديا او وحوي ما تقنا ام سومليا يا كر فديا تا مركه انت كفعل فعل كقاتان ان ايغو اسمامولان او دولت ما تقنا نقدان او وحوي ان مدخدوده كدنبيان oy is ixtiraaban madaxduna ay iyaga ixtiraanta la israato saas ay ixtiraam ku leeyahay laakiin taana ima dhibeyso oo adduunyada faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya ninka Soomaaliga ay waxa uu taqaan Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxan ku rahay taa inta uu ka ficiltabo uu deey dowlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dowlad waxa weeye maxan ku rahay markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinnimo ah inuu helo inuu u mudaharaado waxa weeye maxaan ku raayay al-shabaab baa u diidanay al-shabaab iska dul qaado qabiyalad baa u diidanay qabiyalad iska dul qaado taas baa inuu ka mudaharaado abdikariin maahay ma taqaan inuu ka mudaharaado ka taa waxaan leeyahay in dib isku noqdo waxa weeyaan waxa ka dhigan tahay dadkii al-shabaabtu leenaysay Soomaaliya ku dhintay ardada ay qalin jabinayay waxa weeye maxaan ku raahaa ardada iyagoo maanta soo qalin jabiyay oo jaamacadda ka soo qalin jabiyay ተጠረጠሩ ያሉት እንደ ፌደራል ጠቅላይ አቃቢ ህግ ገለጻ አቶ አብዲ ከተጠረጠሩባቸው የወንጀል ተግባራት መካከል የሰባይ መብት ጥሰት የብሔርና በሃይማኖቶች መካከል ግጭት እንዲፈጠር ማድረግና እንደዚሁም ሌሎች ወንጀሎች ይገኙበታል በአቶ አብዲ መኖሪያ ቤት 5 ክላሽንኮቭና 4 ሽጉጦችም በቁጥጥር ስር ውለዋል መኖሪያ ቤታቸው በፖሊስ ቁጥጥር ስር መዋሉንም ለማወቅ ተችሏል ፖሊስ ርሳቸውን ጨምሮ በድርጊቱ ተሳትፏል የተባሉ ሌሎች አካላትን በቁጥጥር ስር ያለ መሆኑን ጠቅላይ አቃቤ ህግን ጠቅሶ ባልደረባችን ላውን ካሳ ዘግቧል በሰኔ 16 የቦምብ ጥቃት ቦምቡን በማፈንዳትና ቦምብ በማቀበል የተጠረጠረው ጥላሁን ጌታቸውና ብራኑ ጃፋርን ፖሊስ የጠየቀውን የ13 ቀን ተጨማሪ የምርመራ ጊዜ ፈቀደ ፖሊስ ከኢትዮ ቴሌኮም ተጠርጣሪዎቹ ሲያደርጉት የነበረውን የስልክ መልእክት ልውውጥና የኤፍቢአይ የቴክኒክ ምርመራ ስራ በማጠናቀቅ ነው ከዚህም ባሻገር ፖሊስ በተለይ ሁለተኛው ተጠርጣሪ ብራኑ ጃፋር በጥቃቱ ሳታፊ አባላትን ከመመልመል እስከ ቡድን ማደራጀት መድረሱን ተከትሎ ጉዳዩ ሽብርተኝነቱን መደገፍ እስከሚለው ወንጀል መድረሱን የሚያመላክት ማስረጃ አለኝ ብሏል ተጠርጣሪዎቹ በበኩላቸው ፖሊስ ያለ አግባብ ያንገላታን ነው አዳዲስ የምርመራ ስራዎችን ያመጣ አይደለም የሚለውን ለችሎቱ ተክሷል በተለይም ብራኑ ጃፋር የተባለው ተጠርጣሪ ያለ ጥፋቴ ነው የታሰረኩት እንዲሁም ፖሊስ በሌሎች ላይ ከመሰከርክ ተለቀቃለህ እንዳለውም ለችሎቱ አብራርቷል ሁለቱም ተጠርጣሪዎች ዋስትና መብታቸው እንዲከበርላቸውም ጠይቀዋል መርማሪ ፖሊስ ተጠርጣሪዎቹ የተፈጸመውን ጥቃት በሀገር መሪ ላይ የተቃጣ ግድያ እንደዚሁም ለሁለት ሰዎች ህልፈት ህይወትና ለ164 ግለሰቦች ጉዳት ያስከተለ መሆኑን በመግለጽ የወንጀል ውስብስብነቱ ከባድነት አብራርቷል ከዚህም በመነሳት የዋስትና ጥያቄውን ተቀማል ግራቀኙን የተመለከተው ችሎቱ ከወንጀሉ ውስብስብነት አንጻር ምርመራው ላይ ጊዜ አለመውሰዱን በመጠቆም የ14 ቀን ተጨማሪ የምርመራ ጊዜ ፈቅዷል ፍርድ ቤቱ ፖሊስ በሰጠው የጊዜ ምርመራን በትጋት እንዲያከናውን ትዕዛዝ አስተላልፏል ዘገባው የሪፖርተራችን ጥላሁን ካሳ